shirkadu labada ehraw ana mayba oga beedo ma ay ila shabeelo ka furunta ila shabeelo wixii faafaynta dheer kala xiriir ciwaanka iyo adreeska hortaada ka muuqda. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta aad naga daawanaysaan. Ku soo dhawaada qodobada warka ugu doorkaroon. Madaxweynaha Puntland iyo mas'uuliyiin kale ayaa maanta booqday goob ay ku sugnaayeen ciidamada Puntland ee soo aftaray inta badan dagaalkii ay kula galeen dhul xeebeedka deegaanada Puntland, ciidamo la sheegay inay ka tirsan yihiin maleeshiyada Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliland ayaa boqolaal dada waxa uu la tukaday salaad foobdoon ah kadib markii dhibaatooyinka dhinaca abaaraha ay ku sii fideen deegaano kale oo ka tirsan Soomaaliland. Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Baladweyn iyadoo halkaasi si weyn loogu soo dhaweeyay. Guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha ayaa maanta wadahadallo kula qaatay magaalada Cadaado mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug. Intaasi waxay ahayd daawadayaal qodobada warka ugu doorkaroon markana warkii oo fidsan. Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa gaaray maanta magaalada Baladweyn ee xarunta gobolka Hiiraan iyadoo ujeeddada ra'iisul wasaaruhu ay tahay sidii loo dardargelin lahaa bal in la isku soo dhaweeyo dhinacyada sidii maamul loogu samayn lahaa gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Wariyeena magaalada Baladweyn ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray. Wafdigan uu hoggaaminayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Dr. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ee maanta soo gaaray magaalada Baladweyne ayaa waxaa socdaalkiisa ku weeliyay wasiirka warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maare, wasiirka dhalinyarada xildhibaanka ka tirsan baarlamaanka dowladda dhexe ee Soomaaliya. Soo dhaweynta wafdiga ra'iisul wasaaraha waxaa ka qayb qaatay wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Xuseen Odawaa oo maalmihii la soo dhaafay ku sugnaa magaalada Baladweyne maamulka gobolka iyo kan degmada Baladweyne. Socdaalka ra'iisul wasaaraha ee maanta uu ku soo gaaray magaalada Baladweyne ayaa waxa uu salka ku hayaa xal u helidda muranka dhanka siyaasadda ee ka taagan maamul goboleedka loo dhisayo gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyo kuurgalidda xaaladaha abaaraha iyo amniga ee waqtigan ka jira qaybo ka mid a gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Waxaana lagu wadaa in ra'iisul wasaaraha saacadaha soo aadan uu kulamo ula qaato ugaasyada iyo waxgaradka gobolka Hiiraan. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maare oo saxaafadda si kooban ula hadlay ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey waxa uu salka ku hayo socdaalka ra'iisul wasaaraha maanta Baladweyne uu ku soo gaaray. Intaa kadib ujeeddada aanu halkan wafdiga ra'iisul wasaaraha waxa weeye sidaan sheegay in la kulanno qaybaha bulshada Soomaaliya halkan degan, salaadiinta, waxgaradka, culimaadiinka, kala hadalno marka ugu horreysa dhismaha maamulka la doonayo in loo dhiso gobollada Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan oo ah gobollo laba gobolo runtii aad iyo aad muhiim u ah xudun u ah Soomaaliya. Intaas kadibna sidaan sheegay inaanu haddana xoggaal u noqono arrimaha amniga iyo abaaraha iyo nolosha dadweynaha Soomaalida halka ku nool. Waxaanu rajaynaynaa inaanu khayr kala noqono, inaanu isafgarad iyo heshiis iyo kala noqono halkan. Waxaan kula talinayaa dabcan dadweynaha ku nool gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe inay xafistaan maamul, sababtoo ah shacabka halkan ku nool waxaan leenahay dowladdu diyaar bay idii tahay inay idila shaqayso, inay siday maamul isa lahay idinku kacasiiso. Laakiin waxaa taladu ka go'daa waa idinka. Haddaad nigrati garaysaan oo maamulkaasi dhaqsaa u dhisan weysaan, wax badan baa idinku dhaafaayo. Si kastaba ha noqotee, waxaan la saadaalin karin natiijada ka soo bixi doonta socdaalka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya maanta Baladweyne uu ku soo gaaray iyadoo shacabka gobolka Hiiraan ay horey isku fahmi waayeen madaxweynaha Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha gudaha taa uu ku aadan hanaanka loo maamulayo maamul samaynta gobollada Hiiraan iyo Weriba Shabeellaha Dhexe. Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalasan TV, Baladweyne. Madaxweynaha Puntland iyo mas'uuliyiin kale ayaa booqday halka ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan maamulkaasi oo ka mid ahaa ciidankii soo afjaray dagaaladii lala galay kooxo Al-Shabaab ah oo dhowaan ka soo degay xeebaha Puntland. Wariyeena Dahraan ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
مدحونها دولود بنتلان عبد الله محمد علي قاس وهي مدحونها كحونك دولود بنتلان جلال عبد الحكيم عبد الله حاج عمر عمي يا واحد بقشاه ليجيني وبقادين حمبارسنا يكوت جين عرماها يدقيه عيد مضى دولود بنتلان هدوان صاف شري دجال ذي للاجلا يكوحد على الشباب بدولان كقصو قاضي بنتلان مدحونها يا مدحونها كحونك دولود بنتلان وعيب وقشوه ذا كبرا بين حرادة عيدان كي PSF Puntland Security Forces وعين هلقا سيسران شرف كاقاتين عطوبية كترسن عيدان مدي بوشا كسوه يي دقال كي كولاجرين كوحيهي الشباب وعين عيدان مدى السي اي اديك سدين حرفدو ذاوية هبكي وقوسر ري تاسو يكسوه افجرين دقال كي الشباب للاقالي سراكيشو هقا من يسي عيدان مدى السي وحي وقور بحيين مدحوينها يي مدحوين كوحيان كقوليه تاريخي قاها ee kasoo hooyeen dagaalkii lala galay al shabaab al shabaab al shabaab al qaaida al shabaab al anasir Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar waxaan haweenay ciidankan ciidamo kale oo farisimo kale oo fadhiyada waa ciidamadii hawsha soo gutay oo si wanaagsan oo geesinimo leh u gutay oo dul aan la mari karin oo waligeedna baabuur marin baabuurta ku waday nimankii nabadiidka ahaa nimanka kaciyay oo meedkooda dhigay weey ragga iyo rag kale oo ina ka maqan aad bay saraakiishii waatay iyo ciidankuba aad bay u dadaaleen annaga waxa naga dhaawacmay waxa naga dhintay sida markii hore uu sheegay صدحنا مدحونها الدولود بنتلان عبد الله محمد علي قاس يا كوان ما نكون بقادي عيد مضى او قال كي اي سميين وعيد مضى بي اس اف يا خو كل بنتلان سيده غارك او توبرن غوري دخل قالك هاي كسو هوين او قال كي الشباب طبعا كما قال عشان انا بيت ادي اد بوغو ماسين سو غارهن انت هو غامن تي سي يا غوشه اد غارتين انا وهي نول بابا مركي دبتو دعاي ايو بوري سقاتي داني ربضان او سا اوغا هي فولنتيري سو حتى ايدان كان هينا ان دغالكا غلان ولا سودا وانا غوبنيبا وانا واحد وناغسان واخا لو فنتي لو فاني كو لو فخي كرا وي غوش اد غارتين دد سواريد ايو امد كرابا waxay u tahay tusaalay u tahay geesiyaal wadankooda iyo diig yani diintooda iyo dadkooda diyaar inay difaacaan ummad shacbi iyo ciidan isku duuban meel wada jeeda oo yani ay dab ka tahay inay ilaashadaan sharaftooda iyo karaamadooda runtii waa waxan la qiyaasi karin waa waxan la koobi karin waa wax yani ku ah aan laga arag inta kale dalka meelo badan oo kamid ah aysan ka jirin weeye عبدالساق حسن عبدي كالسن تي في مدحوينها سومالي لان ايا بقولال دادا وحا اولتو كدهي سلاات روب دونا كدي مركي لباتتادا ابارتو اي جيستي ديگان ندا سومالي لان اي سي كورورتي ورينا مغالادا هرگيسا ايا فافاين تاوركن نوصو دري قار كميدا قربة جوكتا سومالي لان او كسوغان مغالادا لندن كولان اي سوغو يما دين اي كعود سدين حكومة دا سومالي لان in xurriyadooda dib loo siiyo qaar ka mid ah salaadiinta oo ay sheegeen inay halka ku xiran yihiin warbixintan waxaa noo diyaariyay wariyaha Cabdullaahi Maxamed oo ku sugan istuudiyeena magaalada London kulankan ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah qurbajooga ku sugan dalka UK ee ka soo jeeda gobolada Maroodijeex Saahil iyo Gabeley ayaa waxa ay kaga hadleen arrimo la xiriira فرقلين اي شيغين ان لغو سبي يي سلدانادا اي كسو جيدان و اي تلمامين انو جيرو حبنا كلا او سلادين اما سلدانا او لبربر اريييو تاسيو اي شيغين ان اي كسو هر جيدان و حاسدو كلا اي كغا هادلين يوغو سيدو كلانا كوباغي ان دك دك لو سيدا يو حبنا ها سلادين تي اللو حري شغاغا دي كدع دي اما مورانكا كدع اي حبها لنا عوقوي وحان كران ايا اني قو يار يار يارون حتى maareeyay garden school ka dhigto meelahan maqasho ku raaci jiray baan garanayaa demag abuulaha dhulkaasi sumad boolaha dad boolaha aan muraniye qeyl ku jiray waan ogolahay in dalka la wada degi karo magaalooyinka reer Soomaaliland oo dhan bay ku noolaan reer Soomaaliland baynuna
تجمع أهل كيس مركز ثانو وحن لا يهاي ودولك هو إنك قاعدة دولك هو إنك هو ده نعم كره أنا وحن كهلا يا ملبن أدو يرفتي من يا ملبن أدو يفتي من يا أو أدمودي سرقة ورينو يردو المرمري أريك الصلاة دين تا سيب السلدرة دقود يلا صور راي واحد مودة أدان دي بقول نقضوا وقتي دي نصوم راي سلدرة دوحة هيد ماله أجوه أجوه وينا إدت كم بتبادي بكم تابلش دينا أدان ديك تو مر مالت السياسي كيس قبته واحد دوية ونختاروه صلاة دين تا سلدنا السبيرة ولو مضحي نصارا وينو يغانا انو التاريخي اه مانتا ان لغاك فروس سلدان لغاك سميه وحينو قادان كرينا ما وينو نديدن نارنكا انت شوش لغو فروس سلدان دا وقودب ادو مهيم ارنكاس وحينو لان هاد دستور يشرع لغ قلدان مينا رنتي ان مدحة بودك من دا جوكتا رنتي وحقو يمادين شرعية دا ودك ان ديغان كاس يديغان دا كلاسو مال لانو حقو دسين شرعية دا شرعية هذه الله إلى عالم وهالكيد الله مارين رنتي وحنا قونا إسا شرعي جبين مركب حين قال سارك رواي أذكر رنتي وحاجم هم سنين شرعية دا هكذا لو تقول سير الله قاطه مركب الله يقطع تاريخ 1960 دجان كني ده هالكل حسوا ولا قرنا يا أرتر رنتي ولا يقصوا يركدي لكن ده رجع يجوا ريب حلو عادوا حلو ما رادوا مركبين إسكير فديان بهيدي لكن dan tumar ka itimaada lama fadhiisanayo xaqiiqada la isu sheegayo indhaha la iska ka dhufanaya waliba anigu waxaan u arkayaa rag waxay malaha yare dadayeen iska horkeen weeyaan sheekadan ma aha sultaan baan u dooranayna sultaan waan u diideyna ma aha sheekadu kala diideen iyo kala doonayo laba nin oo walaal ah in la iska horkeeno la yiraahdo midna waan ka qaaday midna waan u saarnay arin aad u fool xun weeyaan inta sacabka u tumaysana way qaldantay inta soo dhaweynaysana way qaldantay waayo waxa weeyaan arintani xaqiiqadu siday tahay waa arin iska horkeena mana aha suldaan baan u diidanahay hadii la yiraahdo qofkii yes ma noqon waayo ee noo hoggaansami waaya waanu ka tuurayna halku hayo de wasiirada la bedbedelay suldaanada lama bedbedelayo ninna lagama qaado meeshu deg lahaa ma garanaysa qolo walba deegaanka way jirtaa in la wada dago udubki wada dago oo maarta meeshi roob leh mar walba loo guuro dad biyo u xiran yihiin ma nihin لكن مرة بقوله بكم إيش بيجي وكثيران أما يروح كثيران طاق والله صدق حقله خيرها إنه وددك إنه ولا جاني عليهم إنه وددك كثيران سواء عند إن ضد أنتم إيش هذا اللي قاعدوا ضد كل الله سيوه مدوه ريسورتا أنا جو ستة سوق قاون أيام هلا هذي ضد كي هراي كده لورو ريجين واحد مود حكومة سيرانيو إني صدق مسلو أي صدق مسألة سماي ساي waxay samaysay markii ugu horeysay inay tirada dhulka wqooyiga ayan wareejinayna hargeysa waxa aragtaan hal balood ay laba heer isku dilaan iyaguna waxa damceen maanta inay raadaan deegaan dhan baan wareejinayna meel kale aan wareejinayna taasina tudde aanu dadka Soomaaliland iyo cid yeelaysa taasi ma jirto midda labaad markii taasi dadku ka aamuseen waxay dawladdu mar labaad samaysay inay salaadiin iyo cuqaal ay xixdo oo ay waliba tirada sii deynimada ay raaciyaal soo qadib jirta waanu xukumaynaayo markaanu xukuno ayaanu dabeedna cafis madaxweyne ku soo deynaynaa taasina waxaanu anagu yeelayno maaha arintaasina ay u eeg tahay waxa la yidhi maska tuulooyinka iyo meelaha jooga markuu wax cunay waayo bal qorato la ilaahay baa gashaal is dargaba dabeedna markuu aad u gaajoodo uu qaniinaa markuu baasha ku dhago ayuu ogaadaa inuu baashi qaniinay hadduu liqana uu dhintaa hadduu tufana uu indhabeelaa waxaa la yeeshay falka meesha ka dhacay marna ma noqonayo mid guul keena waana falkan isku soo duubo hadallada ay halkaasii ka jeediyeen xubnahan ayaa waxa uu astaan u yahay khilaafka ka jira dhinaca deegaamada xeebaha wqooyi iyo sidoo kalena xadhigga salaadinta oo saameyn ku yeeshay qurbajooga ku dhaqan dalkan Britain iyo wadamada kale ee adduunka Cabdullaahi Maxamed Cali Carlson TV Studio ga London. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
dhawaan ayay ahayd markii ay u dhinteen dad badan oo abaare baahsan oo ka dhacay deegaanada Soomaaliland taasoo keentay in dad iyo dunyaba ay ku nafwaayeen hadaba saaka aroornimadii hore ayaa waxa gabi ahaanba salaadii roobdoonta laga tukaday geyga Soomaaliland madaxweynaha Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa kumanaan kun oo kamid dadweynaha degan caasimada Hargeysa kula tukaday garoonka caasimada ee Hargeysa Stadium waxaana madaxweynaha ku weelinayay xubna kamid golihiisa wasiirada xilibaano ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland shuyuux oo qaal wax garad aqoonyahan iyo sidoo kale dhalinyaro haween caruur wasiirka diinta iyo qafta Soomaaliland Sheikh Khaliil Cabdullaahi Axmed ayaa halkaas ku tujiyay dadweynihiisu ugu soo baxay inay oogaan salaada roobdoonta markii salaada la tukaday kadib ayaa waxa hadal lagu wadiyay waanaba isku jirtay u soo jeeday dadweynihii halkaas ku tukaday wasiirka diinta iyo qafta waxaana hadaladiisii kamid ahaa sidoo kale waxa hadalka qaatay Sheikh Maxamed Cabdi Carab oo kamid shuyuuxda waaweyn ee Soomaaliland waxaana hadaladiisi kamid ahaa assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh saaka waxaan joognaa garoonkii weynaa ee stadium Hargeysa oo kumayaal qof ay isku soo baxeen roobdoon iyo istisqaal isku yimid oo madaxweynihii iyo madaxdii oo dhamin ay ka soo wada qayb galeen oo aan loo kala harin ciroole iyo caruur rag iyo dumar la isku wada yimid iyadoo Ilaahay subxaanahu wa ta'aala la baryayo iyadoo Ilaahay subxaanahu wa ta'aala roob iyo naxariis Ilaahay laga dalbayo walaalayaal marka sidan oo kale ay dhibaato ay dhacaan guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha ayaa kulan waxa ay kula qaateen magaalada Cadaado mas'uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Galmudug wariyeena Daahir Faarax ayaa safarka guddidaasi iyo wadahadalada wixii ka soo baxayba nooga soo diray magaalada Cadaado kulankan oo ay ka soo qayb galeen wasiirada xilibaane ka tirsan Galmudug ayaa guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha federaalka Soomaaliya maanta waxay ku qabteen magaalada Cadaado ee xarunta ku meelgaarka Galmudug ayadoo inta uu socday looga dooday hanaanka dhaqangalka arrimaha federaalka iyo xal u helidda soodimaha kala qaybiya maamul goboleedka ka jira dalka oo xilliyada qaar isku dhacaya sababa Muuse Waxgarad Cabdullaahi gudoomiye ku xigeenka guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha ee federaalka dowladda Soomaaliya ayaa sheegay qorshayaal ay ku aruurinayaan fikradaha bulshada Soomaaliyeed iyo madaxda maamul goboleedka si baarlamaanka ay ugu gudbiyaan sida dastuurku u tilmaamayo ayay hindi sharciyeedka ayaa waxay tilmaamayeen inaan la tashanno ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo la tagi karo oo joogto arrimaha federaalka iyo arrimaha xuduudaha inaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta joogan aan kala tashanno shacabka talooyinka aan ka aruurino iyo talooyinkan idinka adeen ka qaadno iyo meel kasta oo tagna shacabka jooga talooyinkan ka qaadno ayaan qoraallo ka sameynaynaa annagana fikraddeena ku biirinaynaa waxaan geynaynaa baarlamaanka federaalka afartii biloodba mar ayaana laga rabaa warbixin inaan geyno baarlamaanka hortiisa wasiiru dowladaha arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Galmudug cumar maxamed diiri iyo cumar guure ayaa sheegay in kulankani uu yahay mid muhiim ah isla markaana loo baahan yahay in looga doodo qodobo dhaxalgal ah dhammaan bulshada soomaaliyeed waa arrin muhiim ah muhiimna u ah mustaqbalka soomaaliya una baahan in qof kasta kaga fakaro si qoto dheer in uu ku biiriyo ayaha Soomaaliya wax macno u leh mustaqbalka naga dambe haddaba maanta xogta guddigu aruurinahayo ee ka aruurinahayo Soomaaliya oo dhan iyo dhammaan maamul goboleedyada Soomaaliya ay tahay midda berri mustaqbalkii Soomaaliya xildhibaanadii wasiirada ka qaybgalay kulanka ayaa intooda badan waxa ay talahaan u soo jeediyeen in maamulada dhisme iyo kuwa hadda kadib dhismayaba lagu saleeyo gobollada iyo degmooyinkii hirgalay ka hor burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya Daahir Faarax Axmed TV-ga Kalsan Cadaado isimada ku sugan
magaalada Buuhoodle ayaa soo dhaweeyay hadal ka soo yeeray milkiilaha shirkadda xawaaladda Dahabshiil, kaasoo sheegay inaanu isaga wax shaqo ku lahayn dilkii loo geystay marxuumad Saada Cali Warsame. Wariyeena Cabdi Casiis ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray. Magaalada Buuhoodlena waxaa maanta ka dhacay kulan ballaaran oo ay isugu yimaadeen ismada gobolka Cayn, Cuqaal, Culimaawdiin, waxaana kulankani lagu taageerayay shirki ka qabsoomay magaalada Laascaanood ee kontan ka dhaarmayd lagu mariyay mulkiilaha Dahabshiil Maxamed Saciid Ducaale oo ku dhaartay inuusan wax luga ku lahayn dilkii Allaah u naxariistay marxuumad Saada Cali Warsame. Shirkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ismada kala Suldaan Saciid Cismaan Cali, Garaad Cabdirasaaq Garaato, Fedurraan Suldaan Cali Sheekh Axmed iyo ehelada marxuumadda oo Buuhoodle soo gaaray. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Ibraahin Cali Warsame oo ka warbixiyey kulankii dhex maray ehelka Saada Cali Warsame iyo beesha Sambuur ee Dahabshiil ee ka dhacay magaalada Laascaanood. Hawshaas aanu anagu Laascaanood u tagnay ee aanu ka kulanay nimanka Sambuur, aanu ka kulanay ninka Dahabshiil, markii horena mabda ayagu ahaa in aanu hawshaan nagu dabada dheeraatay ee annaga isku kaaga dhufatay ee gudaha iyaga isku dhufatay baad u tagnay markii horeba Laascaanood. Anigoo Ibraahin Rashiid Cali Warsame, hawsha wixii aan ka qaatay ee odayaashii ka qaateen ee Islaamku ka qaadatay ee jifidii ka qaatay bay annaga marka hore noogu dhanta. Feerka Maxamed Saciid Ducaale oo ku magac dheer Dahabshiil, wax aanu iminka daba sidno, aanu dabagal oo haddii la ku rayo niyadayada ama qulubtayada bedelayo aanu daba sidna ma jiro. Wixii kale ay maanta de way noo furan tahay, waddamadii kale naloogu sheegay Saada Cali Warsame inaan u saasaacno waa noo furan tahay. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a cuqaasha gobolka Cayn oo sheegay inay ku qanceen dhaartii uu maray Xaaji Maxamed Saciid Ducaale. Ilaahayna waa sheegay oo qur-aankiisa ku shooda aakhira waxa uu la kulmayo ninka fidmo walahay adeenta waa la sheegay. Islaamkana inuu tuu gaadhay oo Ilaahay u jeediyay ku qanca xaq buu leeyahay, idinna waa soo qanacdeen, annana waa idinla qancanay. Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo gabagabeeyey Suldaan Saciid Cismaan Cali. ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa ilaaha maanta maxkamadda weyn islaamiga ah beeshii dhulmahantay caasimadiisii inta ninkii waxaa lagu samaynayay beeramuurka ah intuu soo raray reerkiisii oo soo guuray uu Laascaanood soo dhex fadhiistay oo uu sharciga maxamediyada gogol lagu dhigay oo sharciga maxamediyada lagu garqaaday oo sharciga maxamediyada lagu kala baxay. Waxaanu ku qanacsannahay halkaa wixii ka dhacay. Waxaanu leenahay Ilaahay waxaanu ka baryaynaa beeshii ay ka dhalatay iyo qoyskii ay ka dhalatay Saada Cali Warsame khayr Ilaahay ha siiyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu bedel khayr qaba Ilaahay siiyo, boos qaaliya in Ilaahay siiyo, iimaan qaaliya in Ilaahay siiyo. Mar hadday sharciga maxamediyada ku fadhiisteen oo ku soo xaajo qaateen oo ku soo qanceen, waxaan ugu ducaynayaa wax weyn in Ilaahay ugu bedela. Annana waa ku qanacsannahay wataa wax allaale wixii halkaa wax gardahaa reer Buuhoodle. Dee ma odhan kara Buuhoodle aqal ma qaade, waxa aad aragtaan garaadadii waa kuwa ismadii Suldaamadii Garaad Cabdisaaq, culimadii waaweyneed, mushaakiintii, culimadii, wax waliba waa fadhiyaan. Waa ku qanacnay, waa ku qanacnay awal leh in fidma nalaga dhex shaqaynaya ay tahay anigu Saciid ahaan yaa rumaysnaa. Iminkana waa ku qanacnay xaajada wixii dambe nala soo qaada iyo wixii wadwada ee kale ee nagu soo celiya arrintaa masiibad Ilaahay ha u keeno. Cabdicasiis aadan jaamac telefishka caalamiga ee Kalsan, Buuhoodle. Qaar ka mid a dadweynaha magaalada Laascaanood ayaa sameeyey cabashooyin ay ka cabanayaan markii shaqada laga joojiyey qaar ka mid a gaadiidkii isaga kala gooshi jiray magaalooyinka Hargeysa iyo Laascaanood. Wariyeena Faysal Jaamac ayaa warbixintan magaalada Laascaanood nooga soo diray. q
qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Laascaanood ayaa isugu soo baxay wadada halbowlaha oo ah magaalada iyagoo taageero u muujinaya gaadiidleyda isaga goosta magaalooyinka Laascaanood, Burco, Hargeysa iyo Garoowe kadib markii shirkadda Salaama oo iyadu qiimo jaban gaadi ku qaadaysa dadweynaha ay halkaasi xarunka furatay. Dadweynahan ayaa waxa ay ku qeylinayeen in aanay ka helaynin adeega ay ka helaan gaadiidkooda marka ay tagaan meelaha ay u baahida qabaan. Qaar ka mid ah gaadiidleyda ayaa waxa ay sheegeen in ay dhibaato badan u soo mareen muddo 15 sano ka badanna ay ka shaqeynayeen wadooyinka, taasna ay xaq aan loogu lahayn in haatan gaadiid kale la dulkeeno. Si kastaba ha ahaatee, aragtiyo kala duwan ayay dadku ka qabaan gaadiidkan cusub ee ku soo kordhay, iyada oo qaar ka mid ah dadkuna ay siyaabo kala duwan u faallaynayaan. Inuu dugsi soo celino oo qof walba gurigiisii keeno, qof istaan yimaada oo bacdiisa la yimaada ama boorsadiisa ma jiro. Qof kasta gaariga baabuurta waxaanu isticmaalaa oo ay dadku u isticmaalaan sidii gaari u ingeedhan oo kale. Qofkaasi meel kasta oo u baahdo waa la geeyaa. Cusbitaalada waa loo sii qabtaa dhakhaatiirta qofkii u baahan. Waxaa laga yaabaa dhakhtar gobolka maxay haytay qofka jooga Hargeysa, qofka jooga Gaboose doonaya, waxaa laga yaabaa inuu la ballamiyo qofka Hargeysa jooga laba bilood ka bacdi la ballamiyo annaga. Laakiin dadkayagu way og yihiin, waanu shaqaynaa, subaxaanu geyno, subax xigaanu geynaa. Hadday baasaboor tahay qofka Garoowe degan ee reer Garoowe, laba casho baasaboor ku qaataa. Annagu intaanu geyno oo uga soo dhamayno dadkayaga oo wax kasta ay u baahan yihiin soo marino, ayaanu ku soo celinaa casarkii guryahoodii keennaa. Dabadna kii meherad lahaa meheraddiisu ka shaqaystaa, kii jaamacad dhiganaya jaamacaddiisu aadaa, kii wax kala qabsanaya hawshiisa ayuu qabsadaa. Weynaha waxaan u sheegaynaa gawaarida ina laga celiyo waa inqilaab. Inqilaab baa ka socdaa, dhibaata ka imanaysa. Waxaanu doonaynaa gobol walba inuu gawaaridiisa iyo gaadiidkiisa aamino si sharciya, inuu aamino. Ka gawaaridale waxaanu leenahay ka ceshada, gawaaridiina ka ceshada, nabadgelyada ha la ilaaliyo. Dan baa nin walba ugu jirta. Waxa weeyaan war gaadhigaagana dhikaygana soo fuul kama yeelayo. Qiimaha waanu ku raacanaa kii lagu raaci jiray, waanu ku raacanaa annagaa la heshiinayna wiilashayada. Caruurtay bilaash bay ku qaadaan, waxay ku qaadaan, ka bukay qaadaan, ka xanuunsanayay qaadaan, ka sancaalkaabay qaadaan, kii danlabay qaadaan. Waxaan leenahay inaga celiya uma dulqaadan, adoo gaashaan la dhexaa Maxamed Xuseen Caraale u dulqaadan maayo. Noohooyinka iyagaanu raalli ka nahay waddankay u dhasheen, ka dareewalka iyo ka kaariga iyo ka shaxaada iyo kaalinta iyo kuwa bilaash ku qaadayo iyo dadka dhaawacyada iyo dhakhtarada loogu shaqaynaya Hargeysa, shan maalmood hadduu jooguna kira helin wuxuu sidaa dad samafal ah una weesar ka qaadan uu ka keenay gobollada Bari. Noohoniyan taageersannahay iyagaa shaqaynaya, ha naga baxo basku Ilaahay hadduu nabad ka doonayo. guryahoodii anagu bas qaado oo intuu ku raaday xafiiskoodii hadhow gaari kaxayso. Anagu ma jecli baabuurtani dadka u adeegaysa, qofka gurigiisa u geenaysaa, meeshuu rabay bay geenaysa, hadhow ayaa u shaqeynaya, soona qaadaya. Ya annagaana leh waxaan isku hubno, waxbaa noogu soo dhiibaa, waxay noo keenaan, waxbay sidii noo sii qaadaan. Anagu ma rabna ka bixmayn nohoyinkayga, nohoyinkaanu taageersanahayn. Ya ma rabna saas noo ahaanas. Qaybtaasoo ah nohoyinka waxaana ku soo duulay niman doonaya inay iyagu dantooda gobolka uga shaqaystaan oo dantooda ilaashadaan. Gaadiidkani dadku u adeegaa, lacagtiisu dalka ku soo noqotaa, waana qabsi meeshu u dambaysay gobolka. In la yidhaahdo ganacsigu u dambeeyey inta dhaqdhaqaaqaasi waxay ahayd gaadiidka, inta biyaha soo dhaamisa, inta noohooyinka, inta waaradada, intaasaa magaalada u furay. Sidaa darteed shalle kale ka bannaan baanu ku jirnay, in nala sii caburiyo ma yeelayno. Gaadiidka iyaga in qayb la yidhaahda ganacsiga waa laydinka xidhaya oo boqolaal qoys ku baktiiyo inaanu yeelno wax laga yaabo ma aha. Waxaan u sheegaynaa wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha, maamulka, cid kastoo arrintaasi qusayso inay arrintaasi degdeg wax uga qabtaan intaan cawaaqib xun lagala kulmin. Marhabno, waxa weeye haddaan nahay gobolka Soom, waxaan u raacaynaa noohooyinka. Soddon baan ku raacnaa, afartan baan ku raacnaa, shan iyo toban baan ku raacnaa, laatan baan ku raacnaa, bilaash baan ku raacnaa, daani maynu basaska.
ما ربنا ما ربنا نلقى عليه ده انتوني تشتري ما ربنا سعافة ده وحنا شيء هنا أنا ربين ودونين بس أسكان أنا راعي نبكو ده نقلت شو نبي وضعنا نبكو ده نقلت شو وهذه أنا نهاية قادين لي ده نهوينك أوكر شقي الجبل ده وقويك يبرق وحنا ندوينا هرت مكر وجيسينا هنا يمه ونوتش بيني هرجيسنا إلى الله سبحانه الله باطن بان وقديني برعو إلى الله سبحانه وحنا طبعا بان وقديني garow ila la saano toban baan uga dhignay waxaanu hay dadweynahi uu adeegay baabu dadka uu adeegay ee uu shaqeynay ee ka xanuusanaya ee kan muxuu ahaayeen ka la caawinayo iyo inta iyagu midna ka heli iyaga midna ka heli maayaan een ma yeelayno baabuur gobol kale laga soo kaxeeyay oo dadka iyagii maskaxda doonaya inay kaga qabsadaan qiimaanu jabin war qiimaha wax kala ka hooseeya wax badan oo anagu aanu qabanayn qabanayn marka arintaas aanu doonayna in aanu magaranaysano dawladda kala hadalno dawladdu ay wax ka qabato haddii dawladdu waxba ka qaban waydo ee waxay noqonaysaa marka aanu magaranaysano isku falxadno Faisal Jamaac Kalsan TV Laascaano maamulka Jubaland ayaa qorsheynaya dhawaanahan inay qaadaan dagaal culus oo ka dhanaa Al-Shabaab si ay u xoreeyaan deegaano badan oo ka tirsan maamulkaasi oo iminka gacanta ugu jira xarakada Al-Shabaab wariyeena Cabdi Axiis Garyaqaan ayaa warkan magaalada Kismaayo nooga soo diray madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Jubaland Cabdi Qaadir Suudaan Haaji Maxamed ugu dheere iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubaland ayaa saaka kormeer u tagay xarumaha ciidamada dalawishta ee ku yaala dowladka Waqooyi ee magaalada Kismaayo madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Jubaland kormeerkiisa ayaa waxa ku weheliyay wasiirka maaliyadda Ibrahim Xasan Baajun wasiirka arrimaha bulshada Macallin Maxamed Ibrahim taliyaha guud ee ciidamada Jubaland General Aadan Gojar wafdiga madaxweyne ku xigeenka ayaa waxay warbixinay xaaladda ciidamada ay ku sugan yihiin oo ka dhageystay taliyaha guud ee ciidamada daraawishta General Aadan Gojar wuxuuna sheegay in dhawaan halkaas laga hirgelin doono xero cusub oo lagu abaabulo doono ciidamada dowlad goboleedka Jubaland tababarna lagu furi doono dugsiga tababarka ee ciidanka daraawishta siiba ciidanka dugsiga tababarka ee academy goobtan hadda aad arkaysaan waxaan u diyaarinay ciidanka in lagu tababaro deegaan ahaan iyo tababar labadaba tababarkaas oo ujeedadiisu ay tahay sidii ay isula jaanqaadi lahaayeen ciidamada maadaama la howlgalayo ciidanku waxaa la rabaa inuu isla jaanqaado oo isla qabsado isla falgalo marayna waxay u baahan tahay mas-uuliyiin waxay u baahan tahay kulteenaradii waxay u baahan tahay bariijka cusiga waxay u baahan tahay tabeelayaasha dabiidka wax badan ayuu dugsigu u baahan yahay wasiirka arrimaha bulshada dowlad goboleedka Jubaland macalin maxamed ibraahin oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in dhawaan la dhameystiri doono xeradani haddana waxaan joognaa garoonka tababarka ee ciidanka siduu iskula qabsan lahaa ciidanka howlgalaya siduu iskula qabsan lahaa garoonka lagu sameynaya hadda garoonkan taagannahay waxaan rajaynayaa inta ka dhiman muddo shan bil gudahooda in lagu dhammaystiro intuu hadda taliyuhu sheegay oo ah mas-uulihii iyo kulteenaradii iyo waxa naga dhiman muddo shan beriya in lagu diyaarin doono haddii ilaahay idmo ugu dambeyntii madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubaland Cabdiqaadir Suldaan Xaaji Maxamed Luuga Dheere ayaa ammaan dheer u soo jeediyey ciidamada dowlad goboleedka Jubaland isagoona sidoo kale sheegay in dhowaan ay bilaaban doonaan howlgallo lagu xoreyn doono deegaano ka tirsan Jubaland kuwaasoo gacanta ugu jira Al-Shabaab waajibaadka wada madaxweynaha oo ballan qaaday waxa waa in amniga sugudiisa iyo xoreynta deegaanada ku jira gacanta gumeysiga marka diyaargarowga saa lagu jiraa hadda annagoo dhanna xoreynta waxaan aadeynaa hal gobol dhan baa naga maqan Jubada dhexe Jamaam iyo Agar nimankaas meesha sii jooga aska sii carreen kolley annagoo ka baaqameyn wada soconaay aska sii carreen ayagu daa meesha isugu nimaadnana kolley annagu baa insha allah annaga xaqu soo annaga wari doona insha allah marna waxaan ku khudbayn doonaa Jamaam iyo Jilibiyo Buhaare iyo Hagar iyo Zako iyo Salagle ilaa geesgud baan ku khudbayn doonaa haddii aan leedmo meeshaan ku xoolo qala doonaa marka annagu daadhimana xaqa ku dhimaynaa ayagaa dadhinta xaqdaar ku dhimanaya sababtoo dadkeenna iyo deegaankeenna iyo maatadeenna iyo hantideenna ku soconaa marka waxaan leenahay kala baaqan mayna xaqdaar ku socotaane isaga sii carara meesha haddaan nagu sugtaana haddii kulli qabuurina meesha ilaahay inay noqdaan ilaahay maxaa ku raaday inay kasa
عبد العزيز حاج محمود قريغان كارلسان تي في كسمايو. حزبك وطني اي سومالي لان ايا ديق قارسيي دادك عبارها اي كلفتين اي كسوغان ديقان كاترسان قبالك اوضل وريهنا مقالة بورما ايا فافاين تورك النوصو دري مسؤولين تحسبك معارض كاه اي وطني ايا ما تديق تيمدي قرب جوك تحسبك معارض كاه اي وطني قارسيي دادك اي كلفتين عباره اي سوبرك عيين اي كسوغان ديقان كدقمة قول جيد وحانا ديق لاني كوكيلها حقاياها مورا سياسة اي حسبك وطني مدن محمد ابيب يوسف اي قدوميها قبلد قلبات كاي حسبك معارض كاه اي وطني مدن عبد كريم موسى مال مركي اي ديق لاني قارسيين ديقان كدقمة قول جيد ايا وحايا الكاسي كورمين ديقضني ايا هاركي اي كاتمي داي لابد المسؤول او هادر كيس كطبقاتي ايا وحايا هادر لدو ذكمي دها وحان تشوغنا ديك مدى قول جيد قوالك اوضل وحان لانا حي وحان نسيدني وحوغا قرم دا او ديك شوشنا او خيمي داي ديقضا اي قصو ديقين تالي دا قربها قارا هاو ودن كاماريكا ايا قارا دا يوروب خاقرياش حس بيقا وطني فنتي ما تما حمد السياسة ديت ومدى القرم دا يدق ان ولا هاي ابارو سامي ديك شوشي تي كوات او اغني مني او لقنا يبصر انو ابارتا يا ديفتا يا هرات خي يا دمشادك تاغن قلبيت كسومال لان وحي انو هيني انا لوصو وكي شيء انو مسؤول كاكا هين انو يا حقيا سياسة دي حس بيقا وطني محمد ابيب وحنو نبني داد ادي ادو تشلحسن او الى ركتي مو يانو بيتكالا اللو سوري كليني وحن انو كانينا ماها وح كفين كرايا الهي وبا ديغدي ساي ديغي كرتا الهي رحمدي ساو صوليسو داد محسنين تايا اسلام كانو وحنو قبا قينا ناشا فور حمد تالا اني كسو قرمدان وحنو حمد تاري بايسا مالين يالا بالا سيا مالين قد بين قونيسا وحا انو كاني بحي انو تاري كراني وانو ترني وحبو انو كاقار سيويني مركانو دور بقول يا كنت قيس وحسيني وحي كلا سوهري والمركي اللي سكودي لقاري وانا قالكا كوري شنو نقودي دي عبارها قبل كأوضل يقدومي هي دقمة أو أنو لا نحي إنه صدق كل شيء سيه نريك على كنا نيا إذا كوك خلاص سيا دقري أي صوب نصوب كيشان قرب شوك تحس بيا وطني وحصوب بحسي مريكتها وطني ويا الوال لرا وحنا دي أدوم هنا قينا قدوميها من الصوت أو كانوا ميكا قاطي يتعجرياش حس بيا وطني مريكا كا الرحمن الرحيم إلهي بام هذا رنتي حالك بقى تهجن بدها سومنا نواريت حتى نقول لك لتريه أو مالها قار dad baa qurbaxay halkan waxa ka mid ah meelahi dadku qurbaxay iyo meelahi dadka lagu soo guray dadkii xeebta laga soo guray runtii waxaanu aragnay wax dadka qalbiga bilaadanka ee damqanaya damqayo xanuun qulbaan aragnay waxaanu aragnay dad aan laba cisoo isku soo wareegay aan af wax saaray waxaanu aragnay dad ay barkood soo dhinteen ay abaartu leysay waxaanu aragnay xoolo gaari la soo saaro gaarigu ku soo dulbaxtiyo sawiradooda iyo fiidiyowada halku jira waxa meesha la keenay waxa weeyaan bariis waa la soo siin kariyay baas la soo siin kariyay garoob la soo siin kariyay laakiin waxaan la soo sheegay inaan dad qaadan karay iyo xoolo qaadan karay waxa burburay aanaysan jirin deegaanka oo dhan waxa ka jirta abaar ballaaran haba saatay wala kala daray oo ninka kamna la loolaya kamna la laadinaya waa ka daray ninka reerkiisa iyo baladiisa ku dhex baxtay iyo lagu dhaxaasay halkaa waxaan ku aragnay dad tiro leh oo xoolo ka farabaxay oo qaarkood ay ka yimaadeen 500 kilometer meel ku dhow dadkaasi gurmad baa baahayeen dadkeenii baan ahaa ma dibad jooga ma dal jooga wax weeyaan waxaasi walaalo damqaday oo dhibti ay damqaday inaga soo gaaray allahumma hal balaqtu wixii halka aan ku bixinay ee arkiiseen anagu abnow ma na sheegin cidna uma na eegin ayaa ugu baahi badan baan lahayn wixii soo haray markii dadkii deegaanka isku soo jabay la bixin kari wayna walaalayaal waxaan la kaadi ku keenay inaanad maaragtay hadba cidii ugu daranay qofka la laadlaadinayaad aragtaan aan ku qabataan sidoo kale waxa iyaguna ka mahad celiyay deeqdani maanta la soo gaarsiiyey dadkani ay abaaruhu soo barakiciyeen maayarka degmada quljeed iyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka gobolka awdal waxaana hadalladooda ka mid ahaa waxaan joognaa quljeed halkaabuurkaasina kala socotaan daawadayaal waa istuudiyaha Carlsen TV uu ku leeyahay magaalada London. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.